madax kala duwan oo isugu jirtay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamed Cumar Firish ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho. mudane Axmed Madoobe ayaa salaan qaaday dhammaan dadweynaha kala duwanaa iyo madaxdii goobta ku sugnayd isagoo ugu mahadceliyay sida weyn ay ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. sidoo kale dadka mas'uuliyiinta soo dhaweynayay waxaa qayb ka ahaa kooxda barbaarta gaashaamada ee gobolka Banaadir oo soo bandhigay ciyaaro ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamed Cumar Firish iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ku sugnayd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hogaaminayay. madaxweyne Dani iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee la socotay ayaa salaan qaaday madaxdii kala duwaneed iyo qeybaha bulshada rayidka ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kuwaasi oo saf dheer ugu jiray soo dhaweynta balaaran ee loo sameeyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland kuwaasi oo lagu wado in ay magaalada Muqdisho kulamo kala duwan kula qaataan madaxda qaranka uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani ayaa ugu mahadceliyay madaxdii iyo bulshadii ku sugnayd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho. sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa mahadcelin balaaran u jeediyay maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamed Cumar Firish. Nuur Saciid Taaliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.